امر ودع امر ودع ان كان ان رساك بدش ان كان انا اري وباجي ان ما كبتش ما شاء الله ادي خصبت مره ما خصبت ما انت وكله وحي اهد معلمي اه وقتي ذو قرح ذو بدلنا قادن شري بشب ركيسان يا رمضان ضد كي يضيرت اه معلمي اه فرحة ذو قادن شري كوا انا الحيسان ان وحا ايكو افران شهر رمضان شهر رمضان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سابت دقائق واحد من السوح منكسن قلب ونكسن هبي ونكسن وحكستي كوت ونكس وحكور جينا دو عفمات فما انت تانا مو قال كان سنه اكو داود انت رمضان كريم وغوري بابدكين ساروس في تقيسوين كوحل بو سومالي عالم كدعاي سبسكرايب اسك سار سدو كل مو قال كان لايك ري مو قال كان داو مر داوني سيد ما كو ديده ان ميش لايك تو قورنتاي انا اسك تاوتيد اوكي جايز ان واحد لا يحي مركل ان هذا فيديو وا سو دبادا sida muqaalka sare ku saartay muqaalkan isaga waa laba qodob qodobka ugu horeeya waa qisa aad iyo aad u la yaab leh oo Soomaali ka dhacday oo xitaa adiga muqaalkan daawanay laga yaabaa qisadaasi inay kugu adkaato inay aamintid iyo wali qodobka labaad oo ah walaalkeen Sharmaarke oo fariintii ugu dambeysay ka soo diray isbitaalka ku jiro isagoo dadka kala dardaarmay in lagala wareego mas'uuliyadda dadkii uu caawin jiray oo samafala oo aha isagoo leh anigu Ramadaanka ma soo socdi oo lugti iyo shirka galab uu dhaawacan yahay wali marka Sharmaarke waxa uu leeyahay qof baa loo baahan yahay mas'uuliyadaas ee qaado anima ma kari dadka caawin jirani maanta awood aan ku caawiyo malihi ilaahay Sharmaarke ha caafiyo bir Ramadaan aan ugu jiraa ugu horeynta muqaal gudu gariim waxa ka codsanaya Sharmaarke hil walaal in aad si daacada oo islaanima ina ugu duceysiin just ma tudu aan uga baahan yahay okay Sharmaarke muqaalkii uu dambeeyay oo soo diray waa u soo laabanayna aan ku bilaabno qisadan hadoo ma aaminaysa qof dhan oo inta tiirkii la geeyay la xirxiray isagoo qofkii la dil rabo la cafi taamid suurtagal ah samaha isleeda laakiin muqaal cadeyn ku haya yaani taas ani xataa hadii muqaal li tuseen ma aamin lahayn because qof dhan oo la soo kaxeeyay oo tiirkii lagu xirxiray oo inaha laga xiro toogasho u diyaar qofkaasi ma badbaadi karo ilaa waa la soo gaamiyay warqadiisa warqad oo geeri laga qoray dardaaran ah qofkaas inuu dhimanayo duun waa macsalaame maqulata marka qofkaas uu badbaada ah iri u baajiyay ina ma ku bedisho maasha ee qasbta mala isdajje markuu way dhacday Soomaaliya ka dhacday muqaalkii cadeena ku haya jibi deegan adigoona shaki waxa qaaday muqaalka dhameeyso een galkacyo waxa ka dhacday qisada la yaab leh mas boosaaso meelaha waada qaldareen qisadaasi ayaa sida tan kadib markii wiilka halkan kaga jeedaan ee tiirka laga furfurayo waxa uu hore u dilay wiil kale oo isagana isku qabiil ay yihiin wiilkaasi muran soo kale lah galay ayuu ku dilay ninka askari buu ahan jiray muddo waxa ka soo wareegtay hal sano meelaha dilkaasi markuu dilkaasi u geystay askarta baa qabtay ninkan xabsi baa la dhigay ehelada wiilka uu dilay waxay codsadeen in loo dilo wiilkii uu ka dilay adii muddadaas kadib sijiid dheer kadib waxa lagu heshiiyay ninkan in la dilo ninkan adduunka waa macsalaami qisada markuu waxay dhacday adiga bishan gudeed laakiin maanta soo shaacbaad maalmahan ay social media heysata wiilkii markuu waxa lagu qoray warqad daaran ah adduunka macsalaami baa la wadhay marbta tiirkii baa lagu kaxeynayaa oo lagu tooganayaa 8 bishan markada wiilkii waa soo kaxeeyay tiirkii lagu xirxiray ciidanka waa diyaar garoobay isagoo la dil rabo waxaa dhacday eheladii uu ka dilay ninka kaleeto ayaa waxa u tageen wiilka eheladiisa waxay dhayn wiilkiina waa geeriyooday wiilkeenana 2 saac iyo bar ama 8 iyo bar subaxnimo la dilaya kaale la hadla oo diyaad insiinayna adiga intay murmaayeen wiilka waa la sii xirxiray ayaa tiirka loo sii wada muddo dheer kadib sijiid dheer kadib eheladii oo xaraaya goobti toogashada imaadeen ciidankii oo diyaar garoobo wiilkii xabad ku fasixiray ayaa eheladii uu ka dilay wiilkii kale waxay dhahayn joojiya hal cafi waa kana asagoo tiirka laga furfurayo wiilkii la cafi adiga markii maxaa dareemi lahaa adigoo warqad dardaaran laga qoray adduunkii macsalaamay lagu xirxiray indhihii laga xir xabad sugay hadii uu leebal wacfi ani ahaan buu xasleeyay wiilkii hadii la cafi yahay caafimaadkiisa taam noqonayo inuu washo ayaa dhici karto inuu qafiifo inuu adduunka sidii hore ku ahaan karin because qof is dhiibay oo geeri u diyaar garoobay misna la leewaal u cafi eheladu waxa loo baahnaa ninkani before inta waxaan lagu sameeyay inay cafiyaanba because haatan cafiskaani cafis u noqomaayo cafis ma kan qofkii already waa wadni ba istaagay uu is dhiibay inta tirka laga furayo ninkan qalbigiisa ma joogo wallahi markaasan u fiirisid qof qalbigiisa jooga maba haba marka ka waran qisadaas waa qisaha aan u badan Soomaali ka dhacday bal muqaalka wiilkii oo tirka laga furfurayo
wiilkii oo magaranaysa indhaha laga fufulay tiirki laga soo kaxeynay la dhahay waan cafinay idreenkiisa waa kan ay la daawaday احمد المر لما كان وانك قصاص حق ولا هيد ايه وها حق ولا صدح قضب انا قصاصته انا ديه كقاته ينا عفيسه بس صدح المركه كاد ربتين ها انا ما كبدلته ينا قصاصته ينا حق ها امر ودع امر ودع ان كان انا رساكو بديشن كان انا ايري وباجي انا ما كبدشن ما شاء الله ايه خصبته مال يا خصبته لا ما خسبين حربة ها ما شاء الله بلدة شهر أنا كوريتشيو وين هي هي كفر يا هذا سيستم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سيد بشي صدحات لغات الله يصدح لغات وحن شونا قورها كان كل دوغلة عبد القوقنة تيركا وحا كفري أحمد المر هرتينا المحكمة دا سراكيشة هرتينا ويقول وريجي وان كلا وريجي ما أنت واحد كده ما يه مكتيسي أنا دمين كا أنا بالله جسم عيلة محكمة ده نكنيس محكمة ده بقولك لو وريجي بقولك لو وريجي إن شاء الله يقول وريج تلي حبس يمين تلي حبس يا لو وريج هيا أنت حق الحق الله بحنا يو هيا هلك شكو شرايا أنت أوبا هنوك لا يقول وريج قابط لو هذا يو ويركا ee arintiisa looga hadlayo oo leey ma cafise waa goobtii toogashada iniina ku daawatay wiilku tiirka laga furaayo wiilku indhaha laga furaayo yaani jeneralka aniga beenka ma soo daayo waxyaaba ka soo daayo waxyaaba xaqiiqo waaye xitaa waxyaabo youtube-leeda kale ay san arkin ba arkaani dhacdooyinka soo daayo waa dhacdooyin true ah markii qisadaan bal maxaa ka dhileed qodobka labaad sharma ama sharmaarkii walaal oo wiil samafala ah ayaa waxa uu macsalaamiyay dadkii oo samafala u ahaa waxa uu dhahay bisha ramadaan wixii asameey jiray wanaag ah dadka caawin jiray ma awoodo walaalkan shil buu galsa ogtihiin lugtii baa dhaabac ka ah sariir buu saaray caafimaad dibadda u baahan yahay fariin wuxuu soo diray qiiro leh isagoo leh ramadaanka saadii caawin jiray waa jeclaan lahaa laakiin ma awoodo isagoo dhe dad kale ta u baahan oo mas'uuliyadaas iga qaado bal muuqaalkii uu dambeeyay sharmaarkii hili walaal uu soo duubay ila daawada sinidan ugu soo dacay walaalkeen Luis oo ku socday bil ramadaan lagu jiraa maanta kale waxay ahayd maalmihii aan waqtiyada quruxda badan la qaadan jiray bisha barakeysanaya ramadaan dadkayga danyarta ah maalmihii aan farxadda la qaadan jiray kuwa aanan haysan in waxa ay ku afuraan maanta kale waxay ahayd maalmihii aan dareemi jiray farxadda balse awoodda ilaahay ayaa wax kasta ka weyn oo maanta waxaan ahay nin sariirtiis jiifa waxaan dhammaan samafalayaasha soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogaan inta wax caawisa in ay qaadaan mas-uuliyadoodii iyo taydiiba inta aan ka soo kacayo waxaana diyaar u ahay anoo jiifa xataa inaan danyarteeda ka farxiyo aan caawiyo bisha barakeysan ee ramadaan dhammaan shacab soomaaliyeed waxaan leeyahay ramadaan kariim inta ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadku gaasiyo ramadaanta waxaan leeyahay ramadaan kariim inta xanuunsanna waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala xanuunka ha ka dulqaado caafimaadna ha siiyo waxaan aada uga xumahay awoodda ilaahay ayaa wax kasta ka weyn laakiin waxaan aada uga xumahay in aanan ramadaantan idinla kowsan aanan noqon mid idinla sooma ducadiinii iyo garab istaagii aan danyarta u sameeyey ayaa maanta halkan ku badbaaday ilaahay ka sakow alxamdulilaah waxuuna ima soo gaarin hal lug ayaa lafta iga jabtay waana fiicanahay waxaan rajayn doonaa maalmo kooban inaan ku kici doono hadduu ilaahay idmo waxaana marnaba aanan joojinaynin shaqadii aan u hayay danyarta soomaaliyeed anoo jiifa inaan idin caawin doono garabna idin siin doono rabadaantan idinka saari doono alxamdulilaah oo maanta waan hadlayaa wax waan duubayaa waana shaqayn karaa laakiin waan jiifaa oo keliyata waxaana ballan qaadayaa anoo taagan anoo fadhiya iyo anoo jiifaba inaan mar kasta diyaar idiin ahay garab istaagiina shalay waxaan boosaaso u aaday waxay ahayd danyarteen inaan caawiyo waxaana garowa ugu socday waxay ahayd in aan danyarteeda caawiyo balse qadarta ilaahay ayaa wax kasta ka weyn mar kasta diyaar baan idiin ahay ducadiinaana ku socda ducadiinaana meel kasta ku maraya alxamdulilaah mar kasta inaad tidhaahdaana way fiican tahay waayo awoodda ilaahay lagama hor istaagi karo alxamdulilaah wax weyn aniga ima soo gaarin waan caafimaad qabaa maalmo koobanna waan socon doonaa insha allah hadduu ilaahay idmo waxaana ku badbaaday ducadii iyo sadaqadii ummadda soomaaliyeed mar kasta qof kasta waxaan leeyahay mar kasta noqo
قف صدق بضن عاوينا كو الدين يرتاح وايو إلهي وكو عاوين دونا. Rama Rama.